xilli magaalada Gaalkacyo si weyn looga dareemayo u diyaar garowga maalinta Iidul Adxa ayaa waxaa jira boqolaal caruur danyar ah oo aan awoodin inay saagood la qaybsadaan farxadda Iida ayaa haddana waxaa maamulka degmada Gaalkacyo oo gacan ka helaya urur lagu magacaabo Xanaano kana shaqeeya waxbarida daryeelka agoonta waxay dhar ay kula iidaan saagood u qaybiyeen ku dhawaad boqol caruur agoona. Xabiiba Maxamuud Cabdi Koofur oo ku hadlisa magaca ururka Xanaano ayaa sheegtay in muddo 12 sano ay ururka Xanaano ka saacayeen agoontan daryeelka iyo waxbarashada. ay ku idinahayeen dharkii carafo maanta inaan siinayno oo guddoonsiinayno waa agoontii joogtay gobolka mid Gaalkacyo ayaa maanta waxaan guddoonsiinaynaa dharkii ay ku idi lahaayeen oo aan maanta xafladaa u qabano. Waxaan jecelnahay anaa ku hadlahaya magaca hay-adda Xanaano in aan u sheegno inay agoontan yihiin kuwa aan aabba lahayn iyo kuwa aan aabbiyo hooyo lahayn inay yihiin oo maaragtay dad muddo gacanta lagu soo hayay ah. Waxaan agoontan gacanta ku soo hayay muddo 12 sano ah. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna bogaadiyay kaalinta ururka Xanaano ay ka qaadanayeen muddada inta leeg waxbarida iyo daryeelka agoonta. Maalmihii barakaysnaa waan ku jirnaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda Xanaano iyo dadkii sadaqada la baxay ajri xasaaladaadka siyaalaanahay agoonta caawinaysaa. Waa wax fiican weye maalmihii barakaysan baan ugu jira. Ilaahay ayaa kale wax kheyr badan ugu bedelo. Ugu dambeynna qaar ka mid ah hooyooyinkii dhalay caruurtan agoonta ayaa xusay in awood aysan u lahayn waxbarida iyo daryeelka caruurta agoonta, taasna ay uga mahad celinayaan ururka Xanaano. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.